كلهم وعنا ونكسن دا وضي الملك السودان ذات كجوكتا ومرك لا يحبين تاني فاقدا دا وحانا قد بضغ ورالك ان ديرا دا انكو زار دونا ارورك حماس ايا عاوة قنطالة دي اوغو بدنا وحاي كوغارا عهيان عاصمة دا اسرائيل اي تلبيب ان كبادن كونتن ايا بلبد كونتن ايا لبد دقمو او قعانتا اي كوهيين اسرائيل ايا حماس عاو كفر مروجيسو قعانتا اي كولكت مقالة دا قاسا عاو ويدقنتا اي حالة ديدو شعب كونو وحاي هيلين بيو سيدو كالي اسلاميك جهاد القدس نن لغو مقا عابو ابو حمزة او عد اسكاسو دوباي عاونا تلفيشن كا عالميقا اي الجسيرة او باهين اي ورر كيسا وحو شاقاي ان اي اسرائيل اي وضو دقال قول كا وحونا شاقا هده دقال كا اي سو قادو وان سوغي لان هاي وحانا لان هاي كسو دوادا نارتا اي اولل كا خلقا كاسو عدو سيدو كالي نظام كا لو يقانا ايرون بين اي دل كا اسرائيل اولي يهي اي وحدفاعا اي لأرك هي عاوحو قانتالدو اي سيدرين دور يلو غرا عاي اوغا بحسان هايان ايا اساقو حالكا قايلة افكا او فورتاي نظام كاس وحاجر تا سيردون كي هوري مدحا اسرائيل ايا وحا او شاقاي ان لباتة دا نسو قادة ايا جب كيدا وا ان انقرانو وحاكا لو او شاقاي اسبتالكا لو يقانا الشفا اي لغو داوية شعبكا فلسطين تا اي صورد او عمي يكوا حماس با وا ان ام بربرينو او ورر حوغان لغو قاد ساس ايو شاقاي سيدو كالي dalka Iran ayadana dagaalka waxay sheegeen habeenka caawa wasiirka gaashaan dhiga in uu yiri dagaalka caawa farahan la soo gelina waxaad moodaa dagaalku in uu sii kululaan doono dhimashada ee Israa'il waxay gaadhay 1400 dhaawac uduna wuxuu gaadhay 8000 dhinaca kale ee falastiininta waxa weeye 2607 ayuu ayuuna dhimashada uu gaaray dhaawacu wuxuu marayaa 9600 waxa kale la leeyahay dad 1000 gaarahay oo falastiniin ee guryaha hoostooda ee ku jira oo meeshaas ee gurmad loo fidanaya cagaftan ay halka xaqiso waxaad moodaa marba marka ka dambeeyay inay xaaladu aad u sii adkaanayso dagaalkana waxaad moodaa dhinaca hawada inay gantaalday diyaaradaha wax duqeyo la is dhaafsanayo qodobada sayan barnaamijkeena ku soo qaadan doona rabbi haduu idmo waxa si toos ah isha ugu hayay soona indhayay saaxiibkay kaptan Sirias kaptan u soo dhaw waan dhawahay saaxiib aan ku horeyno caawa waxa jirta gantaale aad u xog badan kuwaas oo lagu garaacayo caasimada Tel Aviv in ka badan 1200 degmo ayay Hamas gacanta ay ku dhintay Israa'il waxa la arkay shacabka oo kala cararayo irada urada iyo qiiquna hawada ay isqabsadeen ayaa la arkay shacabka Israa'iiliinta oo cabaad afka furan haya bal ku soo warkaas in waa runta saaxib waa dhawahay dagaalow sidii ay u socdaan urka Hamas waxay la soo bixeen awood iyo taktik hor la yeelay la soo bixeen waxay waxa weey madaafiic iyo gantaal ay huuyeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Israa'il ay u horeysa caasimadda Tel Aviv iyo magaalada waxa weey Ashkelon loo yaqaan ama Asqalan marka waxa weey urka Hamas afayeenkooda u hadlay wuxuu sheegay afayeenka waxa weey ama gudoomiyaha urka Hamas اسماعيل هنيه وحو شغي ان وحوي ما ان وقوي غزه ان لبنين دولن وحنا ugu baaqay shacabkiisa in aysan waxa in aysan وقوي غزه aysan ka qixin oo aysan koonfurta غزه u qixin wuxuu kala ku tilmaamay Israa'il inay doonayso inay qaadato غزه sidii waxa weey u qaadatay muxuuha Qudus marka gantaaladu sidii bay u socdaan dhimashadu waxa weey waa tirabe labada dhinacba yahuuda waxa laga dilay iyagu waxay qirteen 1400 bay qirteen oo ay qiraysaa muxuuha warbaahinta ee madax banaan ee waxa weey TV-yada waaweyn ee caalamka ay qirayaan laakiin yahuudu 1400 haday qiratay waxa weey culada laba laban ugu dhufanayna waxaan leenahay 2800 ay dhaawacooda maraya 1400 ee yahuudu ay qiratay ee anagana aan ka dhigayna 2800 ilaa 3800 aan gaarsiinayno dhaawac waxa ah 289 waa askarta Israa'il oo waxa weey ay ku dhintay gacanta gantaalada iyo 200 maxad ku wada 289 baa laga dilay askarta yahuuda oo kun ah maya dhimashada askarta yahuuda yani tirada guud ay qirteen yahuud waa 1400 dhimashada laakiin askarta tirada askarta ah waxa weeye waa 289 bay qirteen hay dhaawacdu ma qaro marka xola dhaawacdu wuxuu marayaa 8000 buu marayaa xolada waxa weeye maanta Israa'il oo qiratay 289 askari in la dilay wadarta waxa weeye dhimashada shacabkii askartuna ay tahay 1400 ay tahay waxa weeye jab weyn ba gaaray waxay qarinayaan intay qarinayaan baana ka badan een marka yani anagu marka tira kasto ay sheegtaan waa inaan laba laab ugu dhufana waayo gaaladu jabkooda ma sheegato siiba gaaladani waa yuhuud yuhuudna jabkeeda ma sheegato een marka dhaawaca yuhuud waxay sheegteen 8000 bay dhaawacay sheegteen gantaalada ay Hamas ay ganayso inay ku waxyeeloobeen
وغريودي يلاميد او تغن سيديد كون او حوي شعبي او حوي اسكر اسكو جيرت اي شكتين سيديد دا كون وحان لين هاي تايمز 2 اما لا وانا غد فنينا كون يا وحوي 16 بان كدغينا اما وحان كدغينا 18 بان كدغينا وايو يهودو جاب كودي دمشودو ما قرتان واتن او هدلي مدخ سيردون كوري وحوي موساد يهودا او شيغو او يوري وحوي وا ان انو جاب كودو ان جابكا اين غارسيين وا ان ان قيرنا حماس سيدو كلنا وا ان ان ويررا iskuulada waxa way u antay gacanta ku hayso ee isbitaalka al-shifa ee isbitaalka al-shifa isbitaalka kala farabano yaryar isbitaalka al-shifa waa isbitaalka ugu weyn ee adeegyada caafimaadka bixinaya inkastoo waxa way laga soo sheegayo dhigi waxa way u gabaabsi u yahay sidoo kale dawadu inay gabaabsi ay tahay oo dawadu ku yartahay isbitaalku sidoo kale wuxuu ka amanaya koronto la'aan generatorada u shidna sidoo kale waxa la sheegay shidaalkii lagu shubayay inuu gabaabsi yahay ayay waxa way howlgadeenada isbitaalka iyo wasiirka caafimaadka ee qasab u sheegaya marka ay culado yani ururka waxaan wada taliyihii hore ee sirdoonka yuhuuda musad wuxuu yiri waa inaan jabkeena aan qirana isbitaalada iyo iskuulada waxa way yuunta ay magan galeen falastiiniintu waa inaan weeru yiri waan ka arsano marka hadalka ka soo yeeray nin sirdoon waa nin sirdoon ahaan jiray xugta dalkiisa uu qariya jabkiisana uu qariya taasi marka waxay ku tusaysaa in jabka waxa way yuhuud gaaray jab waxa way weyn u yahay warigoodna waxa ila maalinki la dejiyay bariga dhexe ee waxa way in ee galbeedka ay soo rareen jab inta la guusan gaarin marka yuhuud waxa way aad bay u geeyeen gantaaladina waxa way si xadaaf ayay ilaa hadda u socdaan gantaalada aad u xog badan baa lagu garaacay caawa waxaanay wararku ay tabin hayaan ama telefishinyada caalamiga waxay tabin hayaan in konton iyo laba degmo ay ururka xamaas ay gacan ku dhigeen oo ay ka carreen ciidamada halka ku sugnaa ee israa'iiliinta waxa ka jira warkas waarunta konton iyo laba degmo waxa way ururka xamaas baa gacan ku dhigay een dagaal yahay nafar badan oo falastiiniin ah meeshaasi galay ururka xamaas maalinba maalinta ka dambeysa dhalinta falastiiniinta ee ku sii biireysa tiradooda way sii siyaadaysaa oo waxa way dhalinta markay arkeen cadowga waxa way yuhuuda iyo sahyuuniyadda cadaawadda uu hayo waxa way dadka falastiin dhalinta waxay go'aansadeen in nolosha aysan raaxo lahayn sidan ay tahay gunnimo sida ay ku jiraan inay dhimasho ay dhaanto shahaadi iyo waxa way jihaad ay doontaan ayay dhalinta waxay falastiin go'aansadeen dagaalka halganka ee wada xamaas ayayna ku wada biireen marka ilaa konton waxa way degmo oo tuulooyin leh oo degmooyin waaweyn leh ayay ururka xamaas waxa way gacanta ku dhigeen sidoo kale muxuu ahaa xadka u dhaxeeya yuhuudda iyo waxa way dalka Lugnaan dagaal baa ka socda waxaana soo galay Lugnaaniyiintii iyo waxa way sidoo kale dagaal yahaynada ururka xamaas iyo shacabka waxa way Lugnaan oo soo gurmaday ururka xamaas ay Xisbullah ayaan wada ururka Xisbullah ay hubki u qaybiyeen ayaa dagaalkii soo galay marka dagaalka colaado maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii kululaanayaa ururka xamaasna waxay la soo baxayaan awood weyn caalamkiina wuu kusii kala qaybsamayaa oo waxa way carabtii iyo waxa way gaaladiiba kusii kala fogaanay waxaan ogeyn wadamada waxa way khariijka ee waxa way falastiin iyo israel daris lahaa in hadda wixii ku horreeyay israel ay taageersanaayeen laakiin wadamadii carabta waxaad moodaa in waxa weeye maanta damiirkii carabnimo iyo damiirkii islaamnimo uu soo noqday ayaad moodaa marka yuhuudana jab weyn baa gaaray hagaag waad mahadsan tahay kabtan aan aadna bal dhinaca iyo magaalada qudus qudus waxaa la sheegayaa in ay biyaha laydhka wax dhanba ay ka go'anayeen daawaduna ay ka dhamaatay hasaatee wararka hadda naga soo gaaray waxay sheegayaan qudus in ay heshay biyo laakiin laydhka lama sheegayo oo caawa dadku ay biyo ay cabaan al-aqsa ma qasa qasa ayna qasa ay heshay carabka iga raaci sorry qazu qasa ها إني عاوة أي بيئة أي هلين شعبكي فلسطين تها أي هالكاس كبرك أي دباتودو أي كهيستي وحاكلو لشيغة هيا أوركال رخو القدس إسلامك جهات oo nimanka waxa weeye garabka aad u toobaran oo military u toobaran wuxuu sheegay ninka taliyaha ciidankaas ugu sareeya loo dhaho Abu Hamza in uu cod iska soo duubay codka uu iska soo duubay wuxuu ku sheegay Israa'iiliintu waxay rabaan in ay weerar dhulka ay nagu soo qaadaan hase ahaatee wuxuu dhahay anagu waan u diyaar garownay waxaan leenahay buu yiri soo socda waxaadna dhadhamin doontaa buu naartii jihaadka ayaa dhadhamin doontaan marka waxaad moodaa nimanka lagu magacaabo Hamas inay aad iskuu kalsoon yihiin bal hadalka ka waran xamaas aad bay iskuu kalsoon yihiin kalsoonina waxa siinaysa dhalinyarta waxa way daayartay falastiin oo dhan baa ku biirtay maanta waxa way dhalinyarta falastiin waxa way nolosha geeri bay ka doorteen
dhalinyarta falastiin oo dhan kala barad waxay ku biireen markay arkeen waxa socda iyo cadaawadda yuhuudda markay arkeen iyo beesha caalamka sida waxa weeye yuhuuddu la safan tahay dhalinyartii oo dhan ba xamaas ku biirtay sidoo kale xamaas kalsoonida waxaa siinaya xamaas waxa weeye meelaha ay ku sugan yihiin ciidana ma taqaano sirdoonka israa'iil ma ogaan karo sirdoon kalena ma ogaan karo xamaas waxay ku sugan yihiin magaalooyin waaweyn oo dhulka hoostooda ka dhisan magaalooyinkaasi markii waxa weeye xamaas ay la booqanayo ama saxaafaddu xataa ay booqanayso wariyaha booqanaya magaalada qaza intaan laga soo qaadin indhaha ayaa loo soo duubaa markii waxa weeye magaalooyinka dhulka gudihiisa ka qodan ee laydhar kale ee jidad kale ee warshadaha gantaalada sameeya ay ku yaalaan saxaafaddii markii la geeyo ayaa waxa weeye maradii indhaha looga duubay ee maskaratadii laga furaa markuu waxa weeye wariyuhu muuqaalka ka soo duubtana waxa weeye waxaa lagu soo celiyaa meeshii laga sii qaaday isagoo sidii u indha duuban marka xamaas magaalooyin waaweyn oo undergroundiya oo taanilo waaweyn oo meesha laga galo iyo meesha laga baxo iyaga keliya ay yaqaanaan ayay ku leeyihin taanilada waxaa la sheegayaa inay gaarayaan ilaa 500 oo waxa weeye mitir oo square inay magaalooyinka ay gaarayaan xataa gantaaladan ay yuhuuddu garaacayso ee dabaqyada iyo foogaha duminaya ma gaari karaan waayo yacni nimankani markii dhulka waxa weeye 500 oo mitir ay hoos u socdeen ayay waxa weeye godadka ay ku jiraan ay ballaariyeen marka lakabka dhulka ee ka sarreeya magaalooyinka ay ku jiraan dagaalyahanada xamaas ay joogaan lakab weyn oo yacni waxa weeye ilaa waxa weye daruuraha annaga naga sarreeya ka weyn oo ay madaaficda israa'iil aysan soo dumin karin ayaa waxa weeye ka koreeya marka yacni taaniladan ama yacni godadkan waaweyn ee magaalooyinka ee dhulka hoostiisa sanada dheerdheer ay ka qodayeen oo ay ka caawinaysay maxamed shinida lagu qoday dowladda iiraan baa bixinaysay marka yacni lakab waxaa ka sarreeya diyaarad kasta haddii lagu garaaco yacni gantaalku ma gaari karo wayna ka gaashaanteen waxan iyo wax ka weyn inay yuhuuddu la imanaysana way ogaayeen marka nimankani meelahaas ay ku jiraan ayaa kalsoonida siinaya say doonaan bay u nool yihiin madaxdoodu halkaasi joogtaa hubka waxa weeye sidaasay u sameeyaan muddo 10 waxa weeye xamaas iyo waxa weeye dowladda israa'iilna dagaal ma dhexmarin si daran bayna isku diyaariyeen ilaa waxa weeye 5 million ilaa 10 million oo gantaal ayay nimankani samaysteen marka 10 million oo gantaal ilaa 5 million oo gantaal goortay dhammaan yacni goor qiyaamaha dhacay bay dhammaan okay waad mahadsan tahay kabtan bal aan ku soconno nidaamka loo yaqaano iron bean ee dalka israa'iil ee wax difaaca ee hawada ku rikaban waxaa la arkahaya asagoo qeyla afka furtay gantaalada caawa lagu garaacahaya ee xamaas ay ku tumaysiyo xisbullaahiba ay ka baxsan hayaan magaalooyinka caawa ee israa'iiliinta aad ayay u ololahayaan shacabka waxaad arkaysay argagaxsan oo kulligood qiiq iyo uuro intay qarisay ooyahayo badh dhulka daadsan iyo badh cararahaya meeshaas waxaan leenahay israa'iiliinta waxaa ka gaadhay qiyaamo aad iyo aad ayay dhibaato soo gaadhay aan aadno dhinaca iyo wadanka iran iran waxay ku hanjabisaa weli haddii ay waxaan ay sii wada israa'iil in ay dagaalka kusoo biirayaan marka goodiska in badan bay iran soo dirisaa laakiin weli kumaysa soo biirin dagaalko lama arko laakiin waxay wadaa goodis aad u fara badan wadamo muslimiin oo fara badan oo wararkeenni hore aan kusoo sheegno oo turkiga uu kamid yahay oo masar ay kamid tahayna waxaa laga yaabaa in ay gacan qaadaan marka arinta waxaad moodaa iran in ay waxaan oo dhanba col fara badan oo ay u qabtay maraykanka iyo yuhuudda in ay iyadu buushgaraynayso wadamadan kale muslimiinta oo fikirkooda ay ku kala duwanaayeen marka bal iran iyo hanjabaadeeda ayaduna ku socda iran waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda iran baa hadlay wuxuu yidhi waxa gaza ka socda ee israa'iil waxa ay wada haddii ay joojin weydo gamcaha kama laabanayno waana soo gelaynaa talaabaana ka qaadaynaa buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka iran wuxuu booqasho waxa weye xidhiidh ku mareeyey wadamada khaliijka sida urdun qatar sacuudi carabiya dalka masar wadamadaasoo dhan buu waxa weye booqasho ku maray oo uu la kulmay muxuu wasiirada dhigiisa iyo sidoo kale waxa weye boqorada iyo madaxa dalalkaas buu la kulmay isagoo waxa weeye taageero uga raadinaya muxuu ahaa falastiiniyiinta wayna isla qaateen carabtii waxa weeye hadda ka hor carabi waxa weeye falastiin waxa maanta lagu samaynayo kale laguma samaynin waa la weerari jiray waa la baabi'in jiray laakiin maanta xasuuqa iyo waxa weye dhulgariirka lagu sameeyey weligeed laguma samaynay falastiin marka carabtii xataa way kacday damiir carbeedan moodaa inuu waxa weye soo baxay ayaad moodaa oo soo muuqdo sidoo kale waxaad moodaa islaamnimadii inay kusoo duxaysa ayaad moodaa wadamadii carabta marka kaambeynka xun baa jira walow waxa weye bilowga hore dagaalka wadamada carabta ay ku kala qaybsanaayeen laakiin hadda waxaad moodaysaa
إن لسوم بدو بيو أو عرب نما وحوي يسود حسيات موديسا مركا وزير كريمات دودة يوحوها إن مدحونا إيران بق لبض وواي هذين سيدو كله جرجارك وحوي عالم كإسلام ككسعودي سيدلك تركيا إن العراق سعودي عربية وحوي كح النبيه إن محوها مقالوي كذلك مصر أيو كح النبيه أو جرجارك وحوي بقى يهدي مر مرك رفع على مريو كل يده جرجارك سيدا إن أي وحوي مدافع يقنت الله إلى نعان إسرائيل وين وعب بينكم مر إن يدقين يان هدي مرك رفع جرجار لجسوا جدبيو إن مركب وحوي إله ده لم جدبين ودمار إسلام كواحد كتر شان يان دتك فلسطين سيدا وحوي جرجارك لو جرسين لها ومرك رفع على فور لها لو فور لها على هذا ورتا وحدير وحاه الجامعة عرفت أيه وحصوص صار ورمتيه أما باق أيه كسو صارن أنت كتير غزة سيدوك إن وين جامعة عرفت ويا عم بارين وحين يلا واحد واحد لقى كيسان كرماها إنه سيسو أنا ماها حقوق بالدنيا ماشين كمجرتو إن شروع يا قانونك وحوي عالم كنا إسرائيل ويكتمته سيدوك الباق وصوص صار ميدو أفريقيا وحلو عم باري دول إسرائيل فلك أي كود محوها غزة أي لقى عم باري مركب ودم وحوي دون كرن وحد ودائن دمير بن عدم وقصه نقضي واحد رجع البيتك يا مرايكن كان كا أخين هو حوي يو كفر أحسن شير هذا من يقول يرب سوري أي شيء وح يكون شيء إن إسرائيل أي وحوي الدفاع إن دفاع نفسه يكون جرتو إسرائيل نفته الدفاع عيسو يدو ولي واحد يدو ولي راعي سيرهن قانون كي وحوي حرر كدون كويا لا مركا كيورب إيو ساس سيرلا ده ترى من يوساس سيرلا مركا وح ما تغزك الصعلة ما وح يعني الشروع يدون كي إنترناشونال لويس وح وافق صن معه وحليين باقي صار صار وح يكون شيء إسرائيل نفتي دي دفاعيسا يلو وافجينيسا حيرارك عالمي قويا لأدونك يدون كتلاف سنين ايان دخلها محوها قلاد وفيري حيرارك عالمي قويا قويا لأ وحان اركين محوها ان ودمدا قار مركي وحر ساو دعان سير هي قلبتك وعباديين صح مفهند مركا ما انت وحا غزة كجرة وحسوق وجونسير حتى جونسير وداف وايو جونسير وادتك والله حتى ديغان كبا وحوية لبابينيا كريبا لبربورينيا يعني دتك غزة دينح كسر على جلدة قلامي. مركا يلا نوع عايته هاي أيه وحوي ميدو يوروب يميدو محوا هاي إن جامعة إن جمعية قرمها كان حسخر ميدو وحيلين إسرائيل نفط الدفاع عيسى يلا وليبا وافجنا يصير الدفاع عسي حرارك عالمي جا. وما حصلت هاي. ظلم جاسا ماشي كجرا علاضة. وظلم ظلم وحوي جالضة إسكولر هذي وحينا أو تلاجلين إن أي أمضة عن أي جا هين يكون جمستان أو أفريقيا كا يذكر مسلمين تاي كل بعتيان قرمد مدوي واحد لما مجرت شرع عالمي أو حي يوقع عنده قصمستان أوكي أن أدنو إسرائيل وحي قرشين صح أو الشيء هي إن أي تقال قلك أي كقاضة أوروكا غزة أي كقادو أيضا سيدا أي تعي حدنا الله تلياشة إسرائيل أو مرايكن كوميديا هي وضمها فرنسا يوكا أي كوميديا هين وحي أشياء جن حدي عن رولك عن تقال كقانو لما شد عيدا كان وبدن كرا وحنا لقي يبقى أنا جب سبت دي خراك له وح نسوق على وح لك ونسوق على مركا أنت عك في صلاة كلو كبغا يعني regional escalation واحد هاي يعني إن دقال وكقر حبرة قد حدنا وضمنا عرفت يسوق على يسوق على أنا ويكف الجيني وفلية موقتاي وحرا هنا يدك كم بابيان يلا وضمدي عرفتنا أي ما لحوص صلاحيان أوبر أوبر صلاحيان أيه رهنا يدك فلسطين أي بابيان بهروات ها مرك واحد جربه وبين تود لكن متنس أوعي عبصدين وحيليه هين دجال كوي كعبصدين وحوق عبصدين دجال كاس وحيشي جان إسرائيلين تو وربهين تودا إن أي هودو أي حنت هاي أو ينسفيعنا أو شعاع عيت هاي وملاح أنكرك وحيل قد دقين كرين وحكروا أي شيء جان إن أوروب فرب ضد الأود أي أو ألكن أوديقية هاي ودي خذا أي جريشة إن سكوس عنكر كان جدا سكوس عنكر ها مركا أرنتا مركا واحد مودا عبصدة أي جا سوف صرت يكوب بين هيان أو ألك هذاي دجال أي فوق في أسمانة يعني وبعدين تورك ألك هاي أسمانة يعني وحكروا جرتا نمكا لغمة عبو حماس وحي سمايين دقال كي سبت دا ايقادان ويراركها وحي كو قبسين تانجية ايليهين اسرائيلين ويقعان تقول ايجين تانجية دا وحي جرتا قنطالة ايوغو اي اسكيليهين حماستا او اي كو تجابيين تانجية دا اي سوا قبسدين اي اي قبي كران اي انكالي مركا تانجية هاد دلوغو لفتبا
أول هري وكل اللي وجبتي تانجي وجبتي ها مركب ماشاس وحاجة عضاتي إني تانجي ده إسرائيل ده أقولك قط ترى كلام وقنتال كان أصقع وكأدق يهو وجبي كرو ساستر تهد حماس مركب وحيات حاجة دجال كقولك أو قلب في عنتها هنا إسرائيل يقص قطه ما دام تانجي دي أي كعب سنة هي أيها شيء هو بجبه أيها شيء وحي كلو كب ك كلانه أما قري أو قري كم عيدنا أي فرح الإسكوريت جاي ورجع جهيدين ايه مركه waxay dhahayaan hubkooda ay ku xisaabtamayaan hubka yuhuuda xamaas ku xisaabtamayaan ha marka israa'il waxay dhahayaan soo socda afayaan u hadlay ururka xamaas sax wuxuu sheegay oo islaamiga jihad ku wal dhaha wuxuu sheegay soo socda waxa cabisan buu naarta kulaylka waayaan la qeynay baruud baan waraabinayna ha marka israa'il waxay moodaa dagaalka dhulka in ay ka cabsatay duqeyntana wali ay turtuuriso marka dhibaatooyinka waxa keenaya waa diyaaradahan daroonka ee mareykanka israa'il laga leeyahay inana un wadin ee magaalada duqeyn iyo dadka shacabka gubay laakiin fintiriga dhulka waa laga adkaaday oo way cabsadeen waxa jirta oo kale god waxa jira la sheegay oo intuu ka dhaqaaqo qaza ee telebib hoosteedaba ay geeyeen nimankan israa'il intuna ay soo geeyeen godka gudihiisa waxa loo diyaariyay 5000 oo askari oo markay xaggan ay military ku soo qaadaan oo dhulka in ay daba maran ku waasan oo ka bilaabay yuhuuda bartankada oo halka xasuuq ay ugu geeyaan magaalooyinka waxay gubeen iyo waxay dilaan ay ka dhigaan marka waxa go'do way siyaariyeen ururka xamaas inay aad isku diyaariyaan israa'iiliyiintana hadda way bayaaban yihiin ba nimanka way dhaqaajin laayeen way wareereen ayaga laftooda dhimashadii dhaawacooda nimanku iskiri ordahaya waayo waxay qareenaysaa 1400 in ay ka dhinteen 8400 qiraatay 8000 ka dhaawacantay waa been shan jeer ku dhufo marka waxaad moodaa xaqiiqda dhimashada dhimashada wala isleegi kaliya waxay nimankan dheeriyeen shacabka dusha laga duqeynayo ha ibi magaalada guriga la burburinayo ha sax marka waxaan leenahay Israa'il waxaad moodaa lafteeda inuu halaag ay maleysanayn oo ku dhacay Captain Sirius maxaa kala qodarsa waxaan ku darahayaa in muxuu ahaayay dagaalkan qisa ka socda waxa la rabaa inay dhawaan ku soo biiraan wadamada Islaamka oo inay ku soo biiraan dadaal ay wadaan ba jira dadaal diblomaasiyadeed baa jira ay aad u wadaan muxuu dalka Turkiga iyo dalka Iran oo waliba waxa way aad loogu qalqaalinayo lagu dhiirigelinayo dawladda Masar in waxa way Mareykanka Rafah ay furto gargaarkana waxa way la gudbiyo oo eedo dagaalka mar noo bilowdo malaha xabada inay u rido si toos ah u soo wada gelinna marka toos ah ma fahantay dadaalkaas ay jira marka dawladda Masar dhawaan waxa ka filayna in ay furaan Mareykanka Rafah gargaarkana uu gaaro muxuu aha Gaza gargaarkaas isugu jira dawooyin iyo cunno iyo teendhooyin iyo bustayaal ee dadku waxa way waa banfadhi guriyiba laga dumiyay dhaxanta iyo waxa way kana cabay banaanka u jiifaan iyo roobabki marka gargaarku nooc kasta isugu jira xataa waxa ku jira gargaarkan mashiinada waxa loo yaqaan concrete ka taa wax la hayo guriyaha hadaba qaar markay dhisan yihiin oo ay la burburiyay ilaa hadda waxa la sheegayaa in ka badan 1000 ruux oo falastiiniin ah inay ku hoos jiraan burburka hoosiis anada raabdo marka concrete ka yani dabaqa meesha u dhaxeysa waxa weey dabaqa floorkiisa ah bahala jaray jir concrete ka taala dhaha marka qalabkan waxa weey wadanka Masar ku xaniban waxa kamida waxyaabaha iyo qalabka lagu jarjaro shubabka iyo biraha shubka iyo shimitooyinka adag ee shubka ah qalabka lagu jarjaray ee concrete ka taaha ee waxa weey dhulgariirka Turkiga ka dhacay loo isticmaalo way waxa arkayseeyo yaambooyin iyo gudmo ku qoday burburka adarkiisa falastiiniinta marka xataa qalabkaas ku jira cunay iyo dawo kaliya ma aha ee qalabkan ku xaniban muxuu aha falastiin cunay iyo dawo kaliya ku xaniban Masar cunay iyo dawo kaliya ma aha marka dhawaan waxaan filaynaa in Mareykanka Rafah la furi doono hadii waxa weey Israa'il ay ku sii adkaysato inay kulayada gargaarka wado ay duqeynaysana wadamada Islaamka talaabo ay ka qaadi doonaan afkana way dhaafi doonaan adin baa la isku tigi doonaa Masarna waxa weey dagaal ayay qaadi doontaa haddii aan la idmo aad weyn kaptan waad mahadsan tahay dawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta waxaan kaga hadlaynay Israa'il iyo weerarka ay ku wado dadka shacabka iyo gumaadka ay geysanayso dawadayaal waxaan leenahay soo duceeya halkana fatahla ka soo mara oo komitiga ku soo akhriya ilaahay inuu burburiyo Israa'iiliinta muslimiinta dabar goynaysa